kulankan ay isugu yimaadeen baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shareef Xasan Sheekh Aadan waxaana soo xaadiray 123 xildhibaan iyadoona isku imaatinka kulankan uu ku saleysanaa ansixinta golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku shaandheyn ku sameeyey furitaanka kulankan khudbad yar ee uu qaatay madaxweyne Shareef Xasan Sheekh Aadan ayuu baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan golihiisa wasiiradaasi shuruud la'aan ah een waliba mar lamaadii mar saddexdii mar afaadii mar tumraad bisin ku codsaday een hukoomadu inay sinin ansixiidan ansixin shileed ee leena ma waliba la shaqeeytan gacanna neesidan sidii oo wal dhiman waqtiga dhiman lan wada shaqeeyay fadi dadkina dhibaatada ku baafadan gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku dhawaaqay natiijada kadib markii ay xildhibaanada si gacantaaga ugu codeeyeen codayntoodii waxay u dhacday oo ku saabsanay kalsoonisiinta ama u diidista xukuumadii uu soo magacaabay madaxweynuhu codaynta codadka marka la tiriyay xildhibaanadii fadhiga maanta ka soo qayb galay waxaa codka ahaa siiyay xukuumadda ogolaatay in la ansixiyo 112 xildhibaan xildhibaanada haddana ayagoo isticmaalaya waajibaadkooda dastuuriga gudanaya isla markaasna xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan isticmaalaya cod diidma maya inaan kalsoonida siin xukuumadda ku codeeyay 5 xildhibaan xildhibaanada aamustay waa 6 xildhibaan sidaa darteed waxaan si rasmi ah u sheegayaa haddaan nahay guddoonka baarlamaanka fadhigeena maanta kal fadhigii saddexaad fadhigii 37 ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 17 Agoosto isla markaana ajendihii looga hadlayay uu ahaa kalsoonisiinta xukuumadda in xukuumadda cod aqlabiyad oo wadar ah ay ku ogolaadeen 112 xildhibaan ugu dambeyntii madaxweyne Shareef Xasan Sheekh Aadan ayaa mahadcelin u jeediyay xildhibaanadii codka kalsoonida siiyay golaha wasiirada cusub isla markaana wuxuu fariin adag u diray wasiirada deegaanka wasiirada lama saalo ku bilaabo ilaa iyo 900 inay xafiisyadii roogaan oo muddan adeegaan oo muddan shaqeeyaan een wayba rajeynayaa baarlamaanka inuu si control doono biidiglaha kariim dadweynaha qaybashay shil duunin oo control doono oo gaadi doona wasiiradu way ku fadhiisaa adoon ku bilaabo oo muddo xilkan qaadan ee xaaladda geeka la jira inayna runtii jiraan shalay een walaal badan isku jiraan alxamdulillaah inkastoo haddii naftii tabar badan jirna laakiin sidii shalay xukuumadda hore ka magacaawi geeka dhaan runtii een way barajeenaha in iyo nay wasiirada wasiirada xaq ee gududu kor hooli inoo nagadaan umadan adeegi korinayo nagadaan ana saasan aan xulay kalsoonida inay isiina tagsiiran wali rajeenay manki shaqaysa ku baxay waay way wada arag doona beedin la ilkari marka eedii eeda sayga intiis aan saxiideen gudoonkan ku horay runtii baarlamaanka dhamaantis eeda maasid maxamed iido shariif kalsan tv baydhabo